بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وحين إن شاء الله تعالى سيودي دونا دروس تاني أما سلسلة تاني دروس تاني تحرها هيد ee ku saabsanayd ku tadabburka qur'aanka kariimka. Maantana waxaynu darsigeen waa darsigii 13-aad, welina waxaynu ku guda jirnaa suuratu lfaatixa aayadda ama qowlullaahi tacaala ihdina siraata almustaqiim. Si guud ayaan maalinta dhaweyta u sharxay ama aan uga hadlay ihdina siraata almustaqiim. Maantana waxaan ka hadli doonaa si gaar ah ama si faahfaahsan hidaayaadka ama hanuunka laga soo saaro ama laga soo istinbaado qowlullaahi subxaanahu watacaala ihdina siraata almustaqiim. Yacni hidaayooyinku way badan yihiin oo waa noocyo fara badan. Marka anwaacdaasi ayaan insha allahu tacaala aan xabad xabad aan u sharxi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. walaalayaal, ducadani waa ducada uuna baray Allah subxaanahu watacaala suuraddan kariimka ee suuratu lfaatixa. Isaga ayaa inoo jideeyey waynunu soo celcelinaa rakacad walba. Taasi waxay tilmaamaysaa ahamiyadda ay leedahay iyo baahida weyn een u qabno, maadaama Allah subxaanahu watacaala uuna baray oo leeyahay waxaad tidhaahdiin ihdina siraata almustaqiim. Haddaba walaalayaal, qofka ogaaday ama gartay ama fahmay xaqiiqada hanuunka ama xaqiiqada hidaayada la yaabi maayo arrinkan, inuu mar walba dalbo hidaayada ilaahay weydiisto, ilaahu rabbigow nagu hanuuni, ilaahu camalka igu hanuuni, saasoo kale markaa. Waayo addoonku wuu baahan yahay laxdo walba, ilbiriqsi walba addoonku walaalayaal wuxuu u baahan yahay ilaahay subxaanahu watacaala inuu hadeeyo, inuu alla qalbigiisa hadeeyo oo kheyrka ku hadeeyo, inuu alla carabkiisa hadeeyo oo dikri iyo kheyrka uu ku hadeeyo, inuu alla jirkiisa uu ku hanuuniyo uu ku hadeeyo alla subxaanahu watacaala inay kheyrka markaa ugu socdaan iyo waxyaalaha lagu helo hanuunka oo dhan. Sidaa awgeed walaal ama ikhwat alkaraam, aad bay muhiim u tahay inaynu ogaano oo aynu baranno aayaddan macnaheeda iyo maqaasidda ka dambaysa. Kul waqti walba waxaa loo baahan yahay inaynu hanuunkeenna aynu jadiidin oo ilaahay nidhahan mar walba ilaahu rabbiga yownow ziyaadi hanuunka, ilaahu taa iigu hanuuni, saasoo kale markaa. Una fiirsada axibatii fillaah, haddaba waxaa laga yaabaa inay qofka su-aali ay ku soo dhacday qaarkeen isweydiiyaan, haa maxaan u soo celcelinaynaa ihdina siraata almustaqiim, waayo ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey islaamka. Wasiraatu lmustaqiimu huwa alislaam, siraatka mustaqiimkiina waa islaamka, islaamkiina waan galnay. Faqad hudiinaa ila lislaam, islaamkii waan galnay, ilaahay wuu nageliyo wuu nagu hanuuniyey. Fama alxaaja ilaa hadihi ducaa, maxaa haddaba looga baahan yahay ducadan? Faljawaab walaalayaal, jawaabtu waxa weeye ana alcabda bixaaja ila alhidaayati fi kulli xaalaatih, addoonku wuu baahan yahay in ilaahay uu hanuuniyo ama hidaayadan ihdina siraata almustaqiim xaaladihiisa oo dhan. Wa huwa bixaajatin ila, wuxuu u baahan yahay insaanku in islaamka lagu hanuuniyo, kow haddii aa ogaaday islaamnimada. Haddii auna islaamnimada gelinna inuu dhaahdo ilaahu rabbigow islaamnimada igu hanuuni, haa. Laakiin walaalayaal, qofku marka uu galo islaamka wuxuu u baahan yahay hanuuni hidaayaad fara badan, yacni in ilaahay uu ku hanuuniyo hanuunin fara badan oo hidaayaad fara badan buu qofku u baahan yahay. Ilbariqsi walba, laxdo walba, daqiiqad walba walaalayaal wuu u baahan yahay markaan. Haa, sidoo kale sida uu yidhi sheekh alislaam raximahullah, wuxuu yidhi shariicadan islaamka ee nebi maxamed waa shariico waasic ah, manziladeeduna marka loo eego shariicadihii ka horreeya waa shariico markaas waasic ah. Haa, haddaba walaalayaal, in la ogaado tafaasiisha
ama faahfaahinta waxyaalaha faahfaahiska ee ku jira jidka toosan, yacni tafaasiisha ama faahfaahinta ku jirta asiraat almustaqiim ee sharci ay shariicada nebi maxamed ay la timiday sala allahu calayhi wasalam, ama nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam shariicadiisuna ay noo sharxayso. Haa, fahaada yaxtaaju ilaa cilmin. Awalan waxay u baahan tahay hanuunkaasi ugu horeysa cilmi ayay u baahan tahay qofki inuu cilmi barto. Wayaxtaaju sidoo kale wuxuu u baahan yahay qofku ilaa macrifa bihaadihi tafaasiil, inuu ogaado tafaasiishan ama arrimahan yaryar ama waxyaalaha kasii farcamaya markaas cilmiga. Dad fara badan, fa kathiiru min annaas laa yuhdaa aslan ilaa dariiqi alcilmi, dad fara badan laguma hanuuniyo dariiqiga cilmiga ama dariiqa loo maro cilmiga waxbarashada, waayo kaasoo kalena waxa weeyaan waa ka aan imanin majaalista alleh, waa ka aan kasoo la imanin asbaabta lagu yimaado majaalista alleh, een raadinin wax duruus socota ama laif sidan oo kale ama duruus aan raadinin. Marka kaas, markaa waxaan leenahay laguma hanuunin ninkaasi cilmiga inuu barto. Sidoo kale walaalayaal, haa, qofka cilmiga bartana waxaa loo baahan yahay inuu ilaahay weydiisto hanuun la yidhaahdo, ilaahow rabbigayow, waxaad i bartaa cilmiga sawaabka ee waafaqsan nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam wixii aw la yimiday, ilaahow cilmigaadi baraysaa ee ha noqdo cilmi xaqa. In badan baa habeen iyo maalin soo jeedo cilmi barta oo kula dagaalama markaa sunnada ama cilmi baatil ah, idan hanuunka ilaahay baa keena. Sa awgeed ayaa loo baahan yahay in ilaahay la weydiisto cilmi marka hore, mar labaadna ilaahow rabbigo cilmiga saxda ee xaqa ah i bar. Insaanku waxaa laga yaabaa inuu wax akhriyo walaalayaal, oo muraajacaad fara badana uu sameeyo, oo research iyo baxthi fara badana uu sameeyo, laakiin uu kala soo baxo natiijo aan waafaqsanayn sharciga rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay iminkana maxaan marka hore hidaayat alcilmi kow, haddana hidaayadii in ilaahay uu kugu hanuuniyo xaqa, hidaaya ila alxaqa. Dad badanna markaas khilaafku aad buu fara badan yahay. Qur-aankan alla subxaanahu watacaala wuxuu ku yihi walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Waxaanad ogaataan nebigeena sala allahu calayhi wasalam walaalayaal, cahdigiisii marka laga durkaba khilaafka ayaa sii bata, waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la soo saaray iftiin buu ahaa, nuur buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nuurkaasi intii u dhaweyd in badan bay way ka dab qaateen, yacni dabku markuu hurayo oo kalse u qoriga lagama shito, saasaa layskeesi shidanayay. Marka iftiinkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka laga sii durkaba khilaafka ayaa sii batay. Sidaa awgeed maxaynu u baahannahay inaynu walaalayaal aynu ku celcelino oo nidhaahno ilaahow rabbigayow, haddaad cilmi barta cilmiga cilmi xaq waafaqsan ka dhig, ilaahow rabbigo haddaanad cilmi aanad lahayn ilaahow rabbigo cilmi barda cilmigana dabeed marka ku xujisii. Marka halkaasi waa laba hidaayo weeyaan. Sida awgeed ayuu rasuulkeennu sallallahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray allaahuma rabba jabraa'iil wa mikaa'iil wa israafiil faatira samaawaati wal ard caalimu lgaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadik أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. رسول كان صلى الله عليه وسلم دعاء يكون دعاء سنجرة إله ربك يو جبريل ربك يسيو ميكائيل ربك يسيو إسرافيل ربك يسيو الله أبو ري بلابي أبو ركودة سماواتك إيا الرضو الله وحق قرصون iyo waxa muuqda ay iskugu mid yihiinow anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, adiga ayaa kala garsoori doono, kala saari doono, kala xukumi doona doomahaaga dhexdooda waxay isku khilaafsanaayeen. ilaahay baa rasuulkii aynu ogeyn khayru lbashariya, alla wuxuu abuuray ka ugu khayr badan ee dembigiisii hore kii la dhaafay markaa kii horeya kii dambaba ayaa wuxuu leeyahay ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq, ilaahu rabbigu xaqii gu hanuun. biidnika yaa allah innaka tahdii, adigu waxaad ku hanuunisaa man tashaa ciddii aad doonta ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Haddaba walaalayaal,
halkan rasuulku sallallahu calayhi wasallam saddex malag ayuu xusay. Saddexdaa malag waa maxay? Waa Jibraa'iil oo ah markaa Jibriil. Jibriil shaqadiisu maxay tahay? Jibriil waa muwakkal bilwaxyi alladii bihi qawaamu larwaax wa huwa Jibriil. Yacni malagaasi waa malagga loo xir saaray waxyiga, waxyigana waxa ku noolaata ruuxda. Mikaa'ilna wa huwa almaliku Jibraa'iil huwa almalak almuwakkal bilwaxyi alladii bihi qawaamu larwaax wa huwa Jibriil. Malaku Jibriil maxaa nidhi? Waa malagga Ilaahay awood tala saartay waxyiga, waxyigana waxaa ku nool arwaaxda. Mikaa'ilna walaalayaal waa malagga aw Ilaahay u xil saara u tala saartay bil arzaaq arzaaqda walatii bihaa qiwaamu labdaan taana markaas maxaa ku toosa haa jirka. Maxaa nidhi? Malaku Jibriil Ilaahay waxyiguu tala saartay oo ruuxda ku nool. Mikaa'ilna Allah subxaanahu watacaala arzaaqdu waxay saartoo jirkeennan ayaa markaas ku nool. Wa Israafiilna huwa almalak almuwakkal binafkhi fi suur waa malaga Allah subxaanahu watacaala au u tala saarta oo xil saartay inuu afuufo suurta. Fayarjicu naasu axyaa dadku marka ay dhintaan ayaa la soo saari doonaa iyagoo nool oo waxay ku soo bixi doonaan markaas nafkhada. Haddaba labadaa saddexdaa maleega waaweyn ayuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam ayuu leeyahay. Fatabaaraka allahu watacaala rabbu haaulaa malaa'igta waa wi ee sharafta leh makhluuqaadka ilaahay u abuuray. Haa ayuu rabbi ilaahay subxaanahu watacaala u yahay. Haa hawlaha culculusna markaa loo dhiibtid. Haddaba alla subxaanahu watacaala waa ka awooda inuu inagu hanuuniyo ama addoonka uu ku hanuuniyo xaqa. Si awgeed baa loo baahan yahay addoonku inuu markaa uu ku hanuuno. Sidoo kale sheekh alislaam raximahu llah wuxuu odhan jiray duco aada cajiib u ah, wuxuu odhan jiray: allaahumma yaa mucallima ibraahiima callimnii wa yaa mufahima sulaymaana fahimnii. Ilaahow ibraahiim allihii barayow waxi bar waxooma garanayee, allaha sulaymaan fahansiiyow i fahansii waxooma fahansaniye. Wakaana yaqra'u fi laayati alwaaxida rubamaa mi'ata tafsiir. Imaamkaasina aayadda keliya haatay boqol tafsiir buu akhrin jiray. Sidoo kale waxaa la sheegaa wuxuu tegi jiray masaajidda yacni laga guuray ee laga haajiray ee inagu afkeena aan idhahno onaha, yacni gurigu marka uu qadiim noqdo ee laga guuro one ayuu noqdaa masaajidda, yacni waxaan laga guuray onayaasha ee Dimashq ku taalla. Intuu tago ayaa wuxuu intuu markaa ciid isku masaxo wejigiisa ayuu wuxuu odhan jiray: allaahumma yaa mucallima ibraahiim callimni wa yaa mucallima sulaymaana fahimni. ilaahow rabbigayow kii baray ibraahiima waxi bar cilmiga, kii fahansiiye sulaymaanow i fahansii. Waxaynu ogsoonahay sidoo kale sheekh alislaam wa huwa jabalun fi lcilm, cilmiga waa buur aqoon a weeyaan, yacni cilmigiisu waa cilmi runtii aada u sarreeya. Wa imaamun lahu waana imaam leh cilmi fara badan. Haddaba balu fiirsada sheekhu lislaam culimmadu markay ka warramayaan waxaa la yidhahdaa imaamu shaafici cabqariya, haa iyaas ibn mucaawiya iyo imaamu xaniifa waxaa la yidhahdaa waa adakaa, yacni culimmadu waxbaa lagu shay. Laakiin marka la tilmaamayo sheekh alislaam ibni taymiya cilm yacni kaan طبعًا إمام الشافعي وأي مدرسي وحديب بربرجي مدرية كأقوم بنا. لكن هدنا شيخ الإسلام يعني تصال الله سوق عطاء علمي جمركا وحي مركا كدن بيه يا ما أفرتي بقول السنة مركا كهر سيدا علم ذكر كود مركا أي ليهين يسوق سيدا عسى أي ليه إلى أهل ربي جوحي بر. هذا إلهي هداية لو يدي استي آدي آد من مركا مهي متعين. إذن وحلا يا بيننا innagoon aqoon lahayn oo ma facebooka waxa ku soo akhristay ama kilibyadan laysku tuurtuuro meelaha ku soo arkay ama youtubeka waxa ku soo arkay, intuu qofku markuu yar akhristo ayaa waxaa laga yaabaa in la siiyey cil culuum alawaliina walaakhariin, sidaa u dhaqmayo culuumtii ummadihii hore iyo cilmigii ummadaha dambaba in la siiyey markaa, bal iskaba dhaafa inuu caalim weyn markaa uu yahay. Haddaba qofkaasi qof cilmi fahmay maaha. Nusuusta
كتابك إيا سنة رسولكنا قف وح كفهمي كاسي ماها هذا بوح لنا هاي كاسي سيدا مركا لو هنونين ما فهم سنة وح وحنبارسين مركاس فهم ما فهم سنة سيدا وكلا دادك قاركوت ها إلهي أو إنه هذا علمك صح ذا أو كحري عقلك ودون أو ضعيف كنقضي مرك اللوغي يرى اللوغي يرى هذا إلهي أكو هنوني وعروضان وحو أركان إن إساقو أو غاري هداية ده هل كيوغو سريسيو كامل مرك أو كردقو دمايسترين وحن لأنا مرك ولا ليال أدونك وحو بهاي هاي هدايات فربضان ها أو مرك أكمي ده وحيالها اللي يسكو خلافي خلاف كنو ولا ليال وبدني هاي هدبا الحق مع من حق يو لجيران جدل كثير دوت بدن باجرت اول مرسيه هي قولوا والبو حيل هذا حق وي شيغانيسا ها هدبا وحا لو باهني هي ولا ليال قفكو انو الهي وي ديستو يدهد ها اله ربي حق س دبتا ايغو هنوني اسغانا غانتا ماركا كو هيا هدنا ولا ليال ساس ماركا سلو باهني هي اذا شريعتنني وشريعه ولا ليال رنتي واسعه ها سيدا اوغيد وحا لو باهن يحي ان لو دادالو marka faraa'ida waxyaalaha waajibka ee wixii marka sunnada aba waxa suuragal walaalayaal ama ikhwatal kiram in qofku aw ku mashquulo shay laga sharaf badan yahay yaani a'maashu darajooyin bay kala leeyeen sida tijaartuba waxa marka ay sameeyaan business ama ay ganacsi galayaan waxyaalaha waxa jira in badan ku macaashaysi waxyaalaha aad ku heleysaa beesteen ama in shilni waxa aad ku soo heleysaa sawgeed waxa raba qofku cilmiga intuu ogaado in geedka meel sare laga goosto oo qofku marka uu waxyaalaha fadliga badan la ilaahay uu weydiisto dha ilaahay rabbiga waxaad ugu hanoonisa acmaasha wanaagsan in la weydiisto ayaa loo baahan yahay taas marka muhiima sidoo kale yaani seenu soo sheegnay ganacsatada si ay u shaqeeyaan ayaa atijara macalaana iyada ayaa kasi awleysan waxa loo baahan yahay marka qofku ilaahay inuu weydiisto ilaahay rabbiga ugu hanooni ها إلى ما هو الأفضل وحا أغفض لبضان إله ربك يوم إغوها نوني أرن كاس مركا وأرن آد ومهيما سدو كلا أي مجال والب أود قشو أود كو تخصصتو وحلو بغي إن شاء الله تعالى إن أدو ذلك التي ما دو إلهينا سبحانه وتعالى آد ويديستو إلهي مركاس إنو كو إلهي إنو مركاس أو كو وافجيو سدو كلا مجالس تذكري سدى مجلس كينا نو كلا ee waxa weeyaan kalaamka ilaahay iyo kalaamka rasuulka lagu hayo waxa laga yaabaa dadka qaar kood in ay arkaan tadiic awqaad waqti lumis laakiin wallahi waqti lumis ma wa waqtiga hadii ilaahay ku aqbalo aad ku farxi doonto aad oran doonto ilaahow rabbiga yow muuska bato oo iska ziyado hadaba walaalayaal waxa loo baahan yahay in lagu dadaalo oo acmaasha soo dhan lagu dadaalo marka idan waxa loo baahan yahay waqti fara badan in lagu dadaalo oo wax weeyaan khayrka markaas la sameeyo sidoo kale walaalayaal waxa kale oo loo baahan yahay in cilmiga marka lagu mashquulo oo in la barto talab al cilmi arrinkaas waa arrin aad iyo aad markaas muhiim u ah ay insha Allah ta'ala salaadii asr ayaa soo gaadhay halka ayaynu ku joojin doonaa insha Allah ta'ala barakumullahu fiikum wa jazakumullahu khayran.